Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kaga hadleynaa hal abuuradii dunida wax ku soo kordhiyay oo iyagoo dunida faaruqay, haddana magacoodii iyo maamuuskoodii weliba uu jiro. Olivier Wright wuxuu dhashay 1871 wuxuuna dhintay 1948, halka walaalkiina Wilbur Wright oo isagana noolaa 1867 ilaa 1912 waxay ahaayeen labaduba walaalihii ugu horeeyey ee duuliyay diyaarad, taasoo sidoo kale duushay duulimaadkii ugu horeeyey bishii Diseembar 1903, waxayna sii wadeen horumarintooda dhanka hal abuurida, taasoo socotay muddo 10 sano ah, kana qayb qaadatay horumarinta diyaaradaha casriga ah iyo doorkii ugu muhiimsanaa ee ahaa maamulida diyaaradaha, iyaga oo adeegsanayo nidaamkoodii xakamaynta 3 dhudhun oo ilaa maanta la adeegsado. Waana sababta keentay in walaalahan la siiyo abaalmarintii ugu horeysay ee Mareykan. Nikola Tesla wuxuu dhashay 1806, wuxuuna dhintay 1943, waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay mid ka mid ah saynisyahanadii ugu waaweynaa uguna yaabka badnaa, maadaama uu door muhiim ah ka qaatay horumarinta korontada, magnetka, iyo waxyaabo kale ee cilmiyeysan, kuwa uu soo helay intii uu noolaa. Inkastoo ay jiraan waxyaabo badan uu helay, haddana ma uusan helin wax caanimo ah, maadaama uu ikhtiraacyadiisii Thomas Edison ku caanbaxay. James Watt wuxuu dhashay 1736, wuxuuna dhintay 1819, wuxuu ahaa hal abuure u dhashay Scotland, ahna injineer makaanik iyo kiimikiiste caana ahaa. Hal abuuridiisa wuxuu door weyn ka qaatay hagaajinta waxtarka mashiinka uumiga, wuxuuna door kale weyn ka ciyaaray horumarinta matoorada uumiga ee gacaankii warshadaha. Galileo Galilei wuxuu dhashay 1564, wuxuuna dhintay 1642. Warbixiyihii reer Talyaani ahaana saynisyahan iyo falsafiiste, door weynna ka qaatay gacaankii sayniska, maadaama uu soo saaray teleskoobka, isla markaana uu sameeyey waxyaabo badan oo waaweyn oo cilmiga xidigaha ka mid ah. Daafurkiisuna wuxuu ku dhiirigeliyey inuu caddeeyo aragtida ah in dhulku ku wareego qoraxda, laakiin aragtidiisii waa la diiday, isagana waa la xiray. Tim Berners-Lee waa saynisyahan reer Ingiriis ah oo na alifay barnaamijka WW, kaasi oo ku soo saaray nidaam u saamaxaya dadka inay daalacan karaan bogga shabakadaha, wuxuuna hadda agaasime ka yahay W3C World Wide Web Consortium oo kormeera heerarka internetka iyo shabakadaha adduunka. Eli Whitney wuxuu dhashay 1765, wuxuuna dhintay 1825, wuxuu ahaa hal abuure mashiinka suufka oo automatic ah, suufkana u kala sooca cudbiga iyo iniinta suufka, wuxuuna hormuud u ahaa wax soo saarka tirada badan ee suufka. Aniga ahaanna, Whitney waa nin taajir ah.